Kesi Afriku gaiti lagao Bana da gula sogalai Alla kesi Afriku gaiti lagao Bana da gula sogalai Alla gana da gula sogalai Alla gula sogalai Alla gana da gula sogalai Was ku soo bax lagu taageeray qudbada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyay shirki u dhaxeeyay wadamada Soomaaliya iyo Soomaaliland ee ka qabsomay wadanka Djibouti isku soo baxani ayaa ah mid ay sameeyeen shacabweynaha ku dhaqan xaafada Gantaalaha ee degmada Ibrahim Koodbuur ee caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ugu horreen waxa halkaas ka hadlay haween dhalinyaro iyo duqeyti waayo badan soo joogay oo si weyn u taageeray qudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyay shirka ka dhacay wadanka Djibouti madaxweynaha ayaga sharafta leh ee qiimaha leh ee qaayaha leh ee arrinkii aanu ku dooranay aboodiisa ku soo fuliyay ilaahayna ku garab galay ayaanu mar labaad u mahadnaqaynaa waxaanu leenahay madaxweyne waajibkaagii waad ka soo baxday meel adag baad ka qabatay allah waxaan ku dhig kugu ilhaamiyay baanan ku mahadnaqaynaa hawshaadii waa dhameysatay ilaahay subxaanahu wa ta'aalaaye tu kasi adag oo ka hortaalana ha ku fududeeyo madaxweyne salaan iyo mahad baan ku celinaynaa dhamaanta iyo Soomaaliland hadaan nahay waxaan sheegayaa dawladdan xamar aynu walaalaanahay waxaynu leenahay kala quusanaye qoomamalaada jiritaanka Soomaaliland waa muqaddis waanu goosanay xorriyadeedii naga luntay 60-kii ayaanu la soo noqonay 2019-kii meel aanu ka laabanaa ma jirto cidna sugi kartaana ma jirto waxaan balyahaad sida haybad iyo salaan Muuse waxaan balyahaad sida haybad iyo salaan hankii Soomaaliland baad hormood u tahay hankii Soomaaliland baad hor u wadaa Biixi Cabdi madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan u eegmanay aan u diranay aan u dooranay wax bari iyo galbeed naga farxiyay ayuu noqday halkeedina uu ka soo dhalaalo uu ka soo baxay waxaan u soo hooyay raad la raaci karo oo hore nooga maqnaa 30 sanoodood baan u soo samiray 30 sanoodood raadkani waa kula raaci karo hadduu ka tagay hadduu joogo labadaba raad la raaci karo ayuu dhigan laga beedhay walaalayaal sida bar iyo galbeed baa inuu wada hadduu geed saaran yahay hadii bilma talo kale uu geed saaray uu foox saaray uu geed saaran yahayba siba inoo wada taabatabtaan bar iyo galbeed baa ku wada farxan qof waliba halka uu joogo waxaanu nahay dadka xafladaas ay ka hadlaysay ee intoo la qixiyo dalkooda laga saaray haddana hantida ay lahaayeen intoo laga daba keenay jigjiga garabkooda lagu xiraashay baanu nahay labada arrimood oo midnaba aan Soomaali horeysay iyo tamsa midnaba kamay dhicin midnaba kamay dhicin wax la soo garab dhiga wax lagu murmi karaatoona ma jiro wax la soo garab kale lagu difaaci karaana ma jiro farmaajana difaac uu buu waayay in laga guuleystay maaha halkaas aad u qaadatay isaguna ku meesay aad u qaatay anana halkaas aan taagan waxa uu ku cadaaday shaqo maanta waa maalin weyn waa maalin leh qiimaheeda iyo tixgelinteeda waxaan jecelahay waa maalin ay dadkani maaha dad gacan ku rimisa oo la soo abaabulay ee waa dad ku timid iyo xaflad ku timid iyo taageero ku timid dareenka dadka iyadoo si ismoogaasho ah uu qof waliba halkiisa uga soo ruqansaday in uu u hambalyeeyo in uu garab istaago khudbadii madaxweynaha iyo shirkii Djibouti iyo inaynu jecelnahay inaynu walaalaheena Soomaaliya waa kala gurashadii kala guuris maaha waa kala gurashadii aynu dhahno anaynu hambalyeeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland khudbadii taariikhiga ahayd ee geesinimada lahayd walaalayaal halkan waxaynu isugu nimid adkaynta madaxweynaheena aanu la garab taagannahay hambalyo duco iyo garab istaag waxaynu aad u adkaynaynaa inaynu madaxweynaheena la garab taagnaano shaqadiisa uu ka soo baxay iyo garta uu ka naqsaday Afrika horteed iyo Aasiya iyo Afrika adduunka oo dhan isagoo maanta sidii ay walaasheenay noo sheegtay isagoo Afrika iyo Aasiya iyo adduunka oo dhanba ka gar helay kartiisana naqsaday waynu ku garab taaganahay waxaynu u samraynaa wixii aynu 30 sanadood ee hore u soo samraynay 100 sano haddayna u qaadanaysana waynu u samraynaa
كوريا قرب استاق بان مدح وين كوريا قرب تاجنا قرب كاجا نتاجنا هاي فنان خي نقرتين نكون نصرين ناس ذا ومدح وينو ينور كعيو وانا نقسم رينا إلا أبدا دانو قفي نجهر الناس نقول تاجنا لنا إبراهيم شوكر تلفيش كسان هرجيسا.